madaxweyne waxaa noo raacday sixir barar batroolkii oo kacay abaar baahday belaayo afka duubatay busaarad waddanka caam ka noqotay shaqala'aan boqorkii buur madow oo baxsaday boqoraddii ingiriiskoo dhimatay madaxweyne dee hoodo darro iyo waxqabad la'aan baa isugu kaaya biiray salla calee kuma dari karo labo. Afhayeenka beelaha harti guurti Maxamed Cabdi Maalig oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Ceergaaba ayaa ka hadlay amdo kordhinta labada sannadood ee loo kordhiyey madaxweynaha Soomaaliland, isagoo dhinaca kalena cambaareeyey muddo kordhinta ay samaysteen golaha guurtida Soomaaliland. Waxaanu si qoto dheer uga hadlay marxaladda uu ku sugan yahay dalku. Anigoo Maxamed Cabdi Maalig ah, afhayeenka beelaha harti, waxaan maanta shirkan sharaa'id u qabtay inaan ka hadlo xaaladda dalka. Marka ugu horreysa, waxaan rabaa inaan tibaaxo madaxweynaha haddeer xilka hayaa, muddadii uu xilka hayay talada dalka beesha harti ee aan afhayeenka u ahay. Gebi ahaanba waa ka qadiyey dowladnimada Soomaaliland iyo wixii lagu helay. Waad ogtihiin golaha wasiirada wuxuu siiyey afartii ugu liitay: qoyska, ciyaaraha, warfaafinta warka iyo wax la mid ah. Konton hay-adood oo madax bannaan oo dalku leeyahay hal mid harti ugama dhiibin. 700 oo dikreeto oo madaxweynuhu soo saaray 12 baa harti ku lahaa. Jananka harti waad ogtihiin jananal xiirane laambuu haystaa, janan la mida buuna hoos taga. Dowladnimada wixii lagu helay mashaariicdii dowliga ahayd iyo mashaariicdii caalamiga ahayd iyo kuwii lokalka ahaaba, xero harti waxba lagama fulin. Inta arrintaa waxaan ku caddaynayaa madaxweynuhu safarkii uu dhowaan dalka ku maray, markii uu soo gaaray gobolka Sool, waxaa lagu soo dhaweeyey duleedka Laascaanood. Odayaal iyo waayeel Laascaanood laga soo raafay baa soo dhaweeyey. Madaxweynuhu Laascaanoodna isma taagin, odayaashiina sara joog buu ku arkay. Iskuullo ma furin, jaamacada ma tegin, mashaariic xadhiga kama jarin. Wuxuu tegey meesha la yiraahdo Tukaraq buu tegey. Taasi waxay caddaynaysaa madaxweynuhu gobolka Sool wuxuu ka qabtay inay tahay ciidan u geeyo. Waxaana afhayeenka uu sidoo kale uu ka hadlay waxqabad la'aanta uu xukuumadda u gardeenka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu muddadii uu xilka hayay aanay waxba ka qaban deegaanada ay degaan beelaha harti. Dammad uu tegey, Tukaraq buu tegey. Taasi waxay caddaynaysaa madaxweynuhu gobolka Sool wuxuu ka qabtay inay tahay ciidan u geeyo. Bariga Sanaag waad la socotaan ilaa Ceelaayo, ilaa Ceel Daahir oo 500 kiiloomitir oo isku weera ah. Madaxweynuhu waxba u sheegan maayo muddaduu xilka hayay. Waxaana maragu ah Nuuxtaani wuxuu ku hadlayey ha naga tageen, ciidamadii iyo shaqaalihii baa mushaahri laga gooyey, waxba nooguma fadhiyaan. Iyadana waad ogtihiin, sidaa daraaddeed harti waa ka khadan yahay dowladnimada Soomaaliland ee Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay. Gobolka Sanaag markaad eegto, madaxweynuhu safarkan uma quurin inuu Sanaag yimaado. Wuxuu safar hore ku yimid isagoo heer qaran ah. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay oo reer Sanaag safarkaas u gooyay wasiir ku-xigeen. Waxaa loo bixiyey sadcaalkii wasiir ku-xigeenka. Nin wasiira baanu ku nili war wixii aanu codsi iyo bushqado iyo cabashooyin idiin soo gudbinay meeye. Wuxuu yidhi halkii baa lagaga tegay madaxtooyada Ceergaabo, laba furin barti dhowaan waa yaalleen. Gobol ahaanna waad aragtaan wax Sanaag madaxweynuhu ka qabtay ma jirto. Waxaana afhayeenka beelaha harti guurti Maxamed Cabdi Maalig uu sidoo kale uu ka hadlay inaanay beelaha harti wax masaba oo buuxa aanay ku lahayn jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaa daraaddeed, si kale haddaan u sheego oo xaqiiqi ah, hartiga talada dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir ah iyo boos wanaagsan midna waa looga diiday. Sidaad ogtihiin, garxeejis
talada dalka waa waxba looga diiday waa abtiyaday reereeyahay waa muuse abakor ninkii la odhan jiray maxamuud xaashi cabdi dhaxalka kulmiye waa loo diiday oo dabadda laga dhigay isaaq ninkii aan ayeeye ku lahaa iyo ninkaan abti ku lahaa iyo arab oo aan ka soo jeedo iyo harti intaba in kursiga laga xarimo ima qabato talada dalka salebaan maxamuud aadan iyo ina kaahin iyo muuse bixi xaafaddiisu inay isu dhiidhiibtaan oo isu kordhiyaan mush macquul waxaan leeyahay muddo kordhinta guurtidu sharci maaha lamaan arag qof cimriga isagu isu kordhiya cid iyadu shaqada isu magcawda oo xilka isu magcawda oo intay doonto kororsataana ma jirto sharciyadda caalamiga ata islaamka midna meel kagama taallo waan yaabay toban jeer oo horay kororsadeen warmiyaalinimo waaweyn oo ummadda ka xishoonaya oo wax isku falaya ahayn ma wada xildhibaanshaar iyo indho oo dhan oo kaleba miyaana isdhaamin ururada waqtigoodii maaha waqtigii ururada maaha sidaad la socotaan saddexda xisbi qaran waxay haystaan toban sannadood oo ruqsa ah tobankaar sannadood waxaa loo siiyey inay laba xilli ku tartamaan xilligii hore way tartameen shantii hore shanta labaadna waxay xisbiyadu xaq u leeyihiin inay tartamaan waayo xal xilli lama siin xisbigu ururku markuu xisbi noqdo ururku markuu xisbi noqdo sannadka horeba talada dalka ma halan karo fursad labaad waxaa loo siiyey inuu mar labaad tartamo xisbiyadu waxay marbay tartameen saddexda xisbi waxay xaq u leeyihiin inay marba labaad tartamaan musharaxyadooduna waa la mid ilaa ay mar labaad tartamaan oo ama dhacaan ama talada dalka qabtaan xisbiyana laguma furi karo ruqsaduna kama dhici karto sidaad ogtihiin madaxweynaha dalka haya waa madaxweyne la doortay xisbi baa la doortay oo talada dalka loo dhiibay haddana wax la yidhi gestesha baa loo sameeyey oo waa loo kordhiyey madaxweynada haddii la kordhiyey madaxweyne wax looma kordhin xisbi baa loo kordhiyey xisbiyada kalena waa loo kordhiyey ilaa ay ciro iyo ninka la yidhaahdo faysal cali waraabe tartan bay kaaga hari karaan madaxweyne doorashada adaa qaban waayey sabab aad u qaban weydana ma jirto xisbiyada aad ku furayso iyo muddo kororsuguna waxaad ku dadafeynaysaa doorashaday xaqa u lahaayeen taasina intaa weeye waad og tahay dalka mudane madaxweyne reer bari siduu u dhan yahay dowladnimada iyo wixii lagu helay reer bari waa ka qatan yahay intii madaxweynuhu gobollada galbeedka joogay dhul buu dhagax dhigayey dhulla madaxweynuhu waa dhabaabacaynayey dhulla waa dhaantaynayey intuu gobollada bariga soo gaadhay madaxweynaha ciidamaa lagu wareejiyey wax waxqabadahoo muuqda oo madaxweynuhu bari ka qabtayna ma muuqanayn dadka xilalka ka haya dowladdiisa la lahaa nin walooba reerkaaga keen madaxweynaha soo dhaweeyeen sidaa daraaddeed mudane madaxweyne muuse biixi cabdi bari waa sakratay hartigana waad u badheedhay sidaa daraaddeed harti murdo kordhinta ma taageersana reer sanaagna murdo kordhinta ma taageersana reer soolla ma taageersana garan maayo nin harti iyo wuxuu dowladdaada ku taageero haddaanay baqdin iyo biidhiqaatanimo labadaa miduun ahayn reer sanaag iyo reer sool iyo reer togdheera haddaan xaafadda salebaan gaal lagaa taageersanayn kuma taageersana taasi intaa weeye madaxweyne waxaa noo raacday sixirbarar batroolkii oo kacay abaar baahday belaayo afka duubatay busaarad waddanka caam ka noqotay shaqala'aan boqorkii buur madow oo baxsaday boqoraddii ingiriiskoo dhimatay madaxweyne dee hoodo darro iyo waxqabad la'aan baa isugu kaaya biiray salla calee kuma dari karo labo sano kuma dari karo madaxweyne waxaan kuu soo jeedinaynaa doorasho qabo muddo kordhinta sharci maaha ururadana xisbigoodii maaha
waqtigoodii maaha markay saddexda xisbi tartamaan oo cidii soo baxda baa ururada lagu furaya. Waxaan ku leeyahay doorasho qabo, doorkanna ero iyo raggiisaa kursiga dee talada dalka xaq u leh. Garxeejis baa leh oo abtiyadeenaa leh, labadiinna habrood waa isu dhiidhibateen, hartina waa ka mamnuucdeen. Ma iyagaan dee isaaq ahayn markooda, mujaahidiintana iyagaa u badnaa ee markooda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa mudane madaxweyne muddo xileedkii Soomaaliland ku dooratay waa dhammaaday. Waxaa xaq lagugu leeyahay inaad doorasho qabato oo lagula tartamo oo aadama dib u soo baxdo ama aad talada dalka wareejiso. Waxaana fayeenku uu sidoo kale u soo hadal qaaday xilka qaadista ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland Cabdisaaq Khaliif oo uu sheegay: waxaan dhowaan maqlayay niman xildhibaanaah oo leh waxaanu xilka ka qaadaynaa guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka. Oo horta Isaaq maxaa naga dhexeeya oo aan Cabdirasaaq Khaliif ahayn? Guurtidi Saleban 24 saladood buu fadhiyaa, la ridi maayo. Muuse Biixi waa kororsanayaa, la ridi maayo. Xisbiyada iyaga haysta oo la ridi maayo, maxkamadda iyaga haysta oo la ridi maayo. Sanad uu sharciyad ku fadhiyo oo uu amara cid la midi siisay diiday baa lagu ridayaa. Markay ridaan bay inoo ahaanaysaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyaha waxaan uga mahad celinayaa inuu hoggaan ka qaadan waayo dabalab dhiilifnimo hadday wax tarayso in Cali Koore wax gelin lahayd. 10 sano oo loo noolaado sida eyga, sanad sida libaaxa loo noolaada dhaan. Guddoomiyaha gobolka arrimaha amniga ee dalka gobolka ka taagan waad og tahay, horumarinta gobolka waad og tahay, nin reer sanaaga oo dhallinyaraha baad tahay. Gobolkaagii waa laguu keenay si aad wax uga qabato. Inaad odayaal uruuso oo tiraahdo madaxweynaha iyo muddo kordhinta taageera hawl ka badan baa kuu taal. Su-aasha horaa ku weydiinayaa, waxaad sheegtay in wasiifo ay idin kulahayd xukuumadda Soomaaliland ama xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo, sidee la soconaa? Dhowr wasiir baa tiraba, dhowr wasiir baa ku jira, bal muxuu ahaayey arrintaa? Maxaad aad ku diidtay? Markaan hoosba kaaga bilaabo, beesha aan guddoomiyaha u ahay Naaley Axmed, Muuse Biixi maba yaqaan dowladnimada, ilaa gobol ilaa qaran waxba kuma laha. Ugaadhiyahan markaad u tagto wasiir wax matara ah oo ina Koore dee waa taqaanaa. Saleban waxaa la weydiiyey, harti maxaad u qabatay intii aad kursiga haysay? Wuxuu yidhi, nimco jaamac baan fanaaniinta qaranka ku daray. Dee qaranka dowladda Muuse Biixi waxaanu ku leenahay wasiir wax matara ah, wasiir nimco jaamac, wasaaradda dee warka iyo xildhibaan waalan oo fudud. Waataanu isiri xildhibaan la soo baxa, garan waabu naga noqday, waataanu garan waa beeranay. Markaa kuu soo koobo, nin baa la yidhi laxbaad maashay oo maxaan ka dhiijin, oo maxaan wasaaradda warka ka dhiijinay? Waye talabaad, dhowaan waxaa la furay ururadii siyaasadda, waxa la yidhi doorashooyin baa dhacaya. Ururadii siyaasadda ururo waxay ku jiraan rag ama beesha lagu baxantaba, sidaad u aragtaa? Ataas waa nin ganacsada ah sidaan anigu u aqaano, waana wasiir ka tirsan ilaa iyo hadda dowladda Muuse Biixi. Madaxweynuhu markuu harti fogeeyey oo uu ka quustay codka harti, buu wuxuu damcay codkoodu inaanu xisbiyada mucaaradka ku dhicin. Wuxuu rabaa codka hartiga inuu haadaan ku subo. Hartiguna arrintaa dareen weyn buu u qabaa. Marka ninka dowladda madaxweyne Muuse Biixi xag la toosiyo, wuxuu u diiday inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo dalka. Wuu ku dhaartay wasiir fiican uu Soomaaliland nooga diiday. Wax talada ma xisbi buu la siinayaa iyo madaxweyne? Arrintaasi macquul maaha. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga, Home Cable TV, magaalada Ceergaabo.